بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته dhamaantiin bulshada Soomaaliyeed meel kasta joogtaan waani wada salaamay khaasatan xaafada maanta ku sugannahay xaafada Cedar oo xarunta xafiiska oo madaxweynaha Biden ee xisbiga dimuqraadiga aan ka furnay oo ay noqon doonto xarunta qof walba maaratay u baahan kaalmo warqadihii dadka hadda loo soo diray qof walba guriga ugu soo dhacday qofkii u baahan wixii su'aalad qabtid xaruntan maanta aan furayna waa bilaawga waxaan rajaynaynaa qof walba muwaadin ah codkiisa inuu dhiibto inaan isdifaacno inaan dagaalanno inaan xuquuqdeenna soo dhacsanno sababtaa doorashadan doorashooyin kasto aan galnay weligeen waa ka muhiimsan tahay waa doorasho aad iyo aad muhiim ah bulshada Soomaaliyeed dhammaan inay codkooda dhiibtaan laga maarmaan waay runtii anigoo ah Maxmuud Nuur waxaan ahay musharax waxaa la joogaa Kim Ellison oo wasaaradda waxbarashada waxaa la joogaa Kerry Ditsak aan la joogtaa oo ah xilimaanada xaafadan matasho sidoo kale waxaan la joogaa City Council-keen haddan loo doortay oo Jamaal Cusmaan macneedu waxa weeyaan dhiirigelin codkiina qiimo weyn buu ku fadhiyaa in la fariisto ma sanadkan codkiina waa inaad dhiibataan intaas waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo guddoomiyaha xaafadan inuu na soo dhaweeyo Jamaal Ban Maarate u dhiibaya waxaana ku xijinaynaa Kerry Ditsak iyo Kim Ellison Jamaal ku soo dhawaa mudan Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ummadda muslimiinta ah oo dhan waa salaamayaa waxaan jeclahay inaan u sheego oo ummadda af-Soomaaliga ku hadasha inaan u sheego waxa bilowday xafiiskan xafiiskan wuxuu ku yaalaa Cedar Riverside waa xafiiskii campaign-ka Jamaal ka socod jiray marka xafiiskan Suu Maxamuud ba u sheegay waxa lagu talagalay dadka inay codeeyaan xilli waxaan ku jirnaa aad iyo aad u adag waxaan u baahanahay inaan soo baxno codkeena sheegno madaxweynaha doorashadiisa ayaa soo socota meel lagu kala hari karana ma joogno marka waxaan rabaa inaan kulligiin ii sheego waa inaad codeysaan dadka faamilkiinana u sheegtaan ay codeeyaan weli campaign-ku ma dhammaanin campaign-ku waa soconayaa xaaladda dalkeena iyo magaaladeena ku jirto waa xaalad adag waxaana rabnaa inuu madaxweynaha Biden soo baxo iyo wixii danteena mar walba u wanaagsan marka xaafadan kusoo dhawaada aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa dhammaantiin aad timaadeen idinkuna insha Allah nala soo xariira qofkii su'aal qaba la soo xariira xafiiskan xafiiskan imow baaladkana sidii lagugu dalbo iyo sidii lagaga caawiyo saa u codey lahayd adoo gurigaaga jooga aad baa u mahadsantiin Hi everyone. Assalamu alaikum. My name is Kerry Ditsak and I have the honor to represent this area in the Minnesota Senate. It is great to have everybody here today out supporting our DFL ticket. Everybody from Joe Biden to Tina Smith to Congressman Omar to Representative Noor and Kim Ellison. We're all on the ballot and we would really appreciate your vote. We are working together to make sure that this community and all communities across Minnesota have equal access to housing, to education, and to jobs. These are all our core values. Working with Representative Noor on housing for our rental protection. For those people living in apartments, they need rent protection because they should get their fair share and they should have protections and not having to be constantly battling with landlords. We're also working on the sprinkler system. We had a fire over here in Cedar Riverside less than a year ago, and so we want to put sprinklers in there to make sure everybody is safe. We need education. We need everybody needs access to education, and everybody needs a place to live. We need housing. It is the core to what we do, and everybody should not have to spend an all of their money on housing. We need to make sure it is affordable and safe because that improves health outcomes and that improves education outcomes. So thank you for being here today, everybody, and I look forward to working with the council member and the school board director Ellison because we need to help Minneapolis and we need to make sure that Minneapolis and we rebuild Minneapolis in an equitable way. And when we get through this COVID, we need to make sure that the new economy works for all of us. Assalamu alaikum. My name is Kim Ellison. I am your Minneapolis school board chair. I'm out here today, excited to be here, encouraging everybody, letting you know that it is your right to vote. It is very important that you get out and vote. I'm honored to be here with City Council Member Jamaal and with State Representative Ditsak and State Senator Ditsak and State Representative Noor, talking with you and all the residents who are here. I'm just so honored to be here letting you know that this election is very important and we need you to vote. So thank you.
My name is State Representative Mahmoud Nur. We are at the cusp. We are fighting for an election that will determine our future. This is the most important election in our lifetime. I'm sure everybody has heard that statement many, many times. This is the most important election in our lifetime. We need to make sure that hate does not lead us in the wrong direction. We must bring love. We cannot let fear be the direction for the future. We must show hope and keep on having hope moving forward. We cannot let division win. We have to be unified and stand together and fight for a better future. We cannot give up. We cannot give in. We cannot let in. We must keep up the faith. We must keep up the fight. This is for our future. And that future for our children, for the workers, for our communities, depends on all of us. On all of us showing up on November 3rd. Our election does not wait for November 3rd. Our election has already started. We have to get Biden and Harris elected for the next president and vice president for the United States. We must elect Tina Smith as our U.S. Senate. We must elect our sister Ilhan Omar for Congress again and take her back to Congress. We must elect our Senator Kerry Ditzak to be re-elected so that we can flip the Senate and make sure that our issues at the Capitol work for all of us. And I'm also asking you for your vote because I'm also on the ballot. We also need to make sure that we elect Kim Ellison, who's running for school board at large, who's going to be on our ballot. Not only that, we also need to flip the ballot and make sure that we elect Supreme Court judge who is running for the first time in the election. Paul Thiessen needs your vote. So we must make sure that we show up. We must make sure that we win this election. There is no any other way out. Our future lies in your hands. We can make this difference. So I want to thank everybody for being here today as we open the office that will determine the votes in this neighborhood so that we can make sure that everybody who's got a question, their questions are answered. If you need help, this will be the place you'll get your help. For that, I'm asking you to show up. I'm asking you to make sure that you talk to your friends, you help your families, you talk to your neighbors. Everybody has to be engaged. This is the most important election of our lifetime. I want to say thank you, and I'll let the community members also voice their concern. I know one of them wants to say some few words already. And time ki doorashada lagu jira already codku in early voting ku bilowday and waa madaxweynaha and madaxweynaha la dooranaya waxa la dooranaya senator Tina Smith baa la dooranaya Ilhan Omar baa la dooranaya state Minnesota Kerdis ka baa la dooranaya Maxamuud Nur baa la dooranaya qofta kii la soo baa la dooranaya madaxda dhan baa la dooranaya u soo baxa xilligan xilli la fariisan kara ma aha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida aad la socotaanba afar sano saddex sano waxaan sugeynay iibar doorashada maanta ah inaan iska hor leexino madaxweynaha maanta saaran ee dhibka inugu haya. Doorashadan waa doorasho aad u weyn. Waxaan u baahanahay manisoora islaamka jooga Soomaalida nooc walba ha isugu jiraan meel walba oo aad ka joogtaan inaad maanta isu soo baxdaan si aanan doorashadan aan uga harin. Mareykanka meel walba oo Mareykanka waxaa ka socota doorasho laysaga leexinaya rajiimka maanta saaran ee Donald Trump. Waxaan u baahanahay inaan soo wada baxno doorashadan aan xoogga saarno Soomaali haddaynu nahay, Islaam haddaynu nahay intaba. Waxaan rajaynaynaa inaan guushan aan qayb aan ka qaadano November insha Allah. Khaasan innaga Soomaali haddaan nahay, meeshaan madax baan ku leenahay, tirana waa ku leenahay, tayana waa ku leenahay, Islaamkuna waa ku leeyahay. Inta macnaha xisbigan raacsanna waa ay ku leedahay kow. Marka dadku waa wada muwaadin, qof waliba waxa weeye waa Ameerikaan. Dhalashadii Ameerikaanka kii aan awal haysan qaatay, kii kalena waa qaatay, kii kalena waa haystay. Sidaa daraaddeed marka xaquuq baynu ku leenahay dalka, xaquuqdeennana waxaan ku soo ceshan karnaa innaga oo bixinna codkeenna. Marka haddee madaxdeenna hadda masalan Soomaali haddaanu nahay, xisbigii iyagu ay ka tirsan yihiin baanu annaguna ka tirsannahay raacsannahayna. Marka sidaa daraaddeed waa in
سفي عن سيدي هورو لين كويقين اينو حقوق دا نو سو دحسنو وخي انا كدمنا او دمهيسترنو ان لون استاغو ودان كانتي بان كولينهي واخ ولبان كولينهي وا كو دالناي ان ماركا ديد واخا ويهي رغا هدا مدخدنمدا او دوداي انغو اسكو حقوق بان ماركا ميشي دنتينو كو جيرتا اينو راعنو انان غعان سينو ما خان كو يراهداي madaxdeena inaga Soomaali hadaan nahay xisbiga ay raacsan tahay